بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تكوحر الجنة الكتورت من جلع كسور دوادة مركلة برنامج ديني عافماتك اتحانها اها. إن شاء الله ما انتو حانكها لنا قيبتي لبعض حنونك عقار شوغ اللو يقانو هيبتايتس بي أنك أول شيء دونه هيبتايتس بي وحقوية هاي وحصوبة على مده لو قرطو dibaatooyin ka dhashto sida loo hortago iyo qofka qaba xanuunkan maxaa la gudboon inuu sameeyo macnaha qofka xanuunkan uu ku dhacay oo hadda qabo maxaa la gudboon inuu sameeyo maxaana la gudboon inuu iska ilaaliyo insha Allah intaas ayaan maanta ku sharxeynaa casharkeena ku soo dhawaada markale hadii aan gudub galno mowduuceena oo ah caabuq ku dhaca beerka qaybtiis labaad ee loo yaqaan hepatitis B. Hepatitis B waa midka ugu badan ee bulshadeena maanta dhibaatada baahsan ku haya, wuxuuna ka halis iyo khatar badan yahay hepatitis A ee aan soo sharxnay. Waxaanu gudbiyay viruska loo yaqaan hepatitis B virus. Qaabkee marka uu gudbaa xanuunkan ama jirka ku soo galaa? Wuxuu u gudbaa tusaale galmada oo kale ama jamaaca. Wuxuu gudbaa cirbadaha nid la sheeran dii la sameeyo cirbadaha la isticmaalo cirbad qof xanuunkan qabo lagu duro kale ay ku durta ama lagu duro sidoo kale hadii ma taqaana qof oo dhiig u baahto dhiig lagu shubay oo dhiig lagu shubay laga keenay qof qaba hepatitis B dhiigiisoo kale lagu shubo oo gudbaa sidoo kale vertical transmission waxa loo sameeyaa hooyada cunugeeda uu gudbisaa intaas ayaa ugu badan xanuunkan wuxuu gudbo hadii aan u gudubna xanuunkan calaamadihiisa waxa uu kala siman yahay calaamadihii aan soo sheegnay macnaha dhammaan hepatitis oo dhan calaamadaha guud ahaan waa ka siman yihiin waxyar ayuu kala duwan yihiin calaamadaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah labada mataga qandhada cunada oo qofku xirmata miisaankiisa hoos u dhaca tabardare ama daal kaadida oo madoobaato iyo indhaha oo cagaarta waxaanu calaamadu waxa waaya ilaa saddex fays ayaa maran macnaha fayska labaad ayaa la arkaa ilaa mataqaana xanuunkan saddex fays ayuu maraa fays kuwaad marxalada kuwaad marxalada labaad marxalada saddexaad marka indhaha oo cagaartii waxyaabahaas waxaa la arkaa marxalada labaad marxalada kuwaadna calaamadahan kale waa la arkaa marka mana joogteynayaan calaamadahan masii jiraayaan oo macnaha mar walba macnaha calaamadaha lama arkaayo oo way iska baaba'ayaan balse waxaa jira calaamado dheeraad ah oo xanuunkan leeyahay kuwaas oo loo yaqaano serum sickness oo ka kooban saddex rasho oo qofka skinka inuu mataqaana oo xuubka oo maqaarka oo kale joint pain oo kala goysada inay xanuun iyo fever oo aqandha xanuunkan wuxuu noqdaa chronic oo aan ula jeedno inuu daba dheeraado waqtigiisa lix bil mataqaana uu dhaafa inkastoo yartahay haddana inuu noqdo mataqaana mararka qaar waxaa sababa in beerka gebi mataqaana wuxuu sababa in beerka gebi ahaanba shaqada uu joojiyo taas oo bukaanka u keenayso dhimasho haddii aan beerka laga bedelno ama liver transplantation waxa loo yaqaan loo sameyn complication ka dhalan kara xanuunkan ama dhibaatooyin ka dhalan kara xanuunkan haddii uu chronic noqdo ama uu daba dheeraado waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana liver cirrhosis oo ah mataqaanaa end stage of the liver oo loola jeedo in beerka marxalada ugu dambeysay uu ku jiro oo ah xaalad aada u adag tahay inuu kasoo bogsado liver cirrhosiska waa complication sida hortiina ka muuqata beerka noocaas ayuu noqonayaa oo sidaas ayuu isku bedelayaa waxaana kasii dhalan kara haddii qofkaas mataqaana uusan ahayn la tacaalid fiican in wax oo develop garay wax loo yaqaan HCC ama hepatocellular carcinoma sidoo kale dhibaatooyinka dhalan kara waxaa ka mid ah hepatic encephalopathy oo loola jeeda in brainka ama maskaxda ee mataqaana dhibaato ay gaarto qofkan oo dareemo mataqaanaa confusion wareer fara badan inuu dareemo kadibna oo galo conscious-kiisa oo lumo macnaha kadibna coma oo galo mataqaanaa oo miirkiisa dhan oo beelo taas oo ku imaaneysa maadaama beerka caadiya normally macnaha ama sida caadiga wuxuu burburiyaa waxyaabaha mataqaanaa jirka soo gala sida hilibka oo kale markii la burburiyo sidoo kale sunta ayuu jirka ka saaraa aan yidhaahdo marka hilibka markii la burburiyo waxyaabaha kasoo baxa amino acids lasii burburiyo ammonia ka mid ah ammonia waa maado sun ah oo beerka mataqaanaa oo sifeeyo ka saara jirka ka saaro marka haddii beerka uu jiran yahay waxaa dhacaysa in ammonia suntii jirka ay ku baahdo maskaxda ee tagto sidaasna confusion ama dhibaato ay ku sababto sidoo kale calaamadaha waxaa ka mid ah portal hypertension oo ah mataqaanaa xididadan soo gala beerka
ay ka dhex gudba si mataqaanaa dhiig loogu shubo wadnahana u sii dhiiba inferior fenicav wax loo yaqaano. Xididadaas marka maadaama beerka mataqaanaa liver cirrhosis haddii uu yimaada ama mataqaanaa yacni artrigerki ama strigerki beerka ama qaab dhismeedkiisa oo lumo, waxaa ka dhalanaya mataqaanaa dhiiggii inuu meesha mataqaanaa dhex mari waayo, taas mataqaana oo keenaysa xididadii in bresherka ama cadaadiskooda dhiigga uu kordho, taasoo mataqaana dhibaato badan ayadana ka dhalanayso. Sidoo kale waxaa kamid a splenomegaly oo ah beeryaraha inuu weynaado. Sidoo kale waxaa kamid a xididadan sameeya bybaska oo ah ama loo yaqaano esophageal freeze oo ah mataqaana xididadan sameeya bybaska oo markii yacni xididadan ay dhex mari waayaan ii sheeg maxaan ku irahdaa waxaa la sameeyaa bybas bas wax la yirahdaa la sameeyaa oo yacni shanti kale la sameeyaa si oo dhiig loo gaarsiiyo wadnaha. Ayagana waxa waaye waxay sameynayaan enlargement, kadib waxay sameynayaan rabjarna ayay sameynayaan oo waxay keeni karaan internal bleeding waxa la leh keeni karaan oo aber gi bleeding waxa la leh keenaan oo dhiig bax gudaha inuu sameysma keenaan haddii oo mataqaana xanuunkan aan laga hortagin. Sidoo kale waxyaabaha ka dhalan waxaa kamid a sit sida hortiina ka muuqato ah inuu qofka beg soo bararo oo fluid fara badan mataqaana beg oo galo sida hortiina ka muuqato oo barar xoogan oo imaado. Sidoo kale waxaa imaada sida hortiini ka muuqato wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaa arkaysaa xididadaas enlargementiga sameeyey waxaana loo yaqaana markaas carbet meduza ayaa loo yaqaana carbet meduza. Sidoo kale waxaa arkaysaa leg swell oo qofka lugaha bararaayo. Marka waxaas waa dhibaatooyinka mataqaana uu sababo xanuunkan, waana halis marka qofka waxaa la rabaa inuu xaaladiisa haddii uu hepatitis qabaan la socdo, haddii uu qabinna iska ilaaliya xanuunkan. Xanuunkan maxaa lagu ogaadaa ama lagu diagnose gareeyaa? calaamadihii aan soo sheegnay iyo in dhiig qofka laga qaado, macnaha calaamadihii aan soo sheegnay oo hadda oo tirada badnaa iyo qof in dhiig ama serology ama saarumka laga qaado la arko wax la yidhaahdo surface antigen, markaas macnaha waa diagnosiga sida lagu diagnose garay xanuunka ama lagu ogaado waayo waa adiga ma ogaan kartid, laakiin marka dhiig lagaa qaado isbitaal aad tagta ayaa la ogaan karaa. Laakiin calaamadaha markaas kaasoo muuqdaan ayaa mataqaana ogaan kartaa oo keliya. Marka sidee ku ogaan karaa marka haddii xanuunkan uu yahay waqti dhow ama waqti dheer oo soo hayo, qofkan isbitaalka tagay war iskama hayn calaamadaha isku arkay, sidee marka lagu ogaan karaa inuu waqti dhow qabto inuu waqti dheer qabto? Waxaa lagu ogaan karaa waxa loo yaqaana core antibodieska IgM iyo IgG. Marka haddii IgM ha aragto, macnaheedu waxay tahay xanuunkan waa acute, 6 bil ayuu ka yaryahay xanuunkan qofkan 6 bil ka yaruu ahaayaa. Haddii oo mataqaana IgG aragtan 6 bil ka badan u haaya loo jeedaa. Marka sidaas ayaa lagu kala ogaadaa xanuunkan uu qofku waqti dhow qabtay iyo inuu maxaan kula waqti dheer ahay. Xanuunkan waa laga hortagi karaa oo talaal ayuu leeyahay, qofka la talaalana xanuunkan kuma dhaco xitaa haddii uu sameeyo waxyaaba uu ku gudbo talaalka. Waxyaaba uu ku gudbo macnaha waxaa ula jeedaa sida tusaale oo kale galmo qof xanuunkan qaba haddii uu la sameeyo kale uma soo gudbaayo. Marka talaalka haddii aad qaadato xanuunkan waa ka hortagtay. Talaalka marka waa 3 dose oo mataqaana ilaa 3 mar ayaa lakala qaataa maanta oo kale markaa qaadato, 1 bil kadibaa qaadanay, kadib 6 bil kadibaa qaadanay. Marka waa sidaas talaalkaas ayaa la qaataa, xanuunka qofku ma dhacay, dhibaatooyinkaana ma arkaayo. Haddii uu xanuunka uu qabin waa ka hortagi karaa. Treatmentiga ama daawada 99% dadka waxa waaye okay iska noqdeen, dhibaatooyinka aan soo sheegin kama dhashtaan. Yaa daawo u baahan marka meeshaana muhiim ah, waxaa daawo u baahan qofkii mataqaana qof tusaale oo kale qofka xanuun kuu qabaa hepatitisa qabtaa hala dhah, goormaa daawo qaadan karaa goormuusan qaadan karin? Haddii marka labadan shuruud ama labadan shay soo socota lagaa helo, daawo ayaa u baahantahay. Kow, haddii hepatitis b virus d n agiis macnaha d n a kobiskiis wax la yirahdo oo ka bato 10^5 bar mlkiiba, sidoo kale oo ziyaada liver enzymka loo yaqaana ALT, labadan oo isla socdo, haddii mataqaana baaritaan marka isbitaalka la taga dhaqtarka oo baaritaan kugu sameeyo oo labadan arko inay siyaadeen, macnaheedu waxay tahay dhaqtarka waa inuu daawo kuu bilaabaa. Oo waxaa la siiyaa qofka labada daawo ugu fiican oo joyska ugu fiican waxa waaye midkood ayaa la siiyaa, laakiin labadan midkood ayaa ugu fiican oo tenofovirkan iyo mataqaana entecavir. Marka qofka marka labadan shuruud isku arko waxaa la gudbo inuu daawada qaato. Marka sidee qofka marka maadaama xanuunkan uu qabo gurigiisa iska joogo sidoo markuu ogaan karaa? Waxaa la rabaa qofka 6 bil kastaba inuu mar booqdo isbitaalka oo isbitaalka tago oo mataqaanaa oo isbaaro oo ogaado ayaa laba 6 bil kastaba inuu isku baaro marka aa la rabaa qofka. Marka maxaa la gudboon marka qofka xanuunka qaba sidoo kale 6 bil kasta inuu isbaaro? 1 ayaa la gudboon, 2 waxa waaye qofka
ما تقارن معناه لح بالكستو حس كبار يعني واحد كلام معهنو وحفيرين عيا إن فار اللود كينو أو زيادة إن زام كده أن شيء إن أو زيادة مركب إن داوين كسر يقعدن هدي زيادة فار اللود كانوا معناه يعني هوس الله ده يا مركز أوكي إن لا هو حواي أنت تقف قوي أنا متقارن أسك فيري وحياة حشيلني وحياة دفنت اللي إنه أسك على سوس وعيل ما لمبرتوس ده بيركيس متقارن ما دام دباتيسيه ببرون تسحوقن مثلا من كلمة كان أسك إلى عليه وسدح إكسايس إنه السماء وسعجل كوهرتها إن شاء الله أنت يا أمي مثلا قف كقب حنون كان وعدان صوكة وحواي لح بالكستبه هالمر متقارن سو فيري سنة وحي زيادين إن كلا لمبر لوا إن أنت ضاعوني أسك فيريسو وعندنا ودن كسوق جود انت بدن ها عنتو يعني دا ودن كل جوكتنا وعلى هلي كلا يعني سدوا كلا إن جمع ساعة سما يسو انت سيقوم مثل مركّع عشر كان انت سوق سوق وبين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.